iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga dareemayay u diyaar garowga shirka labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani Cismaan Afgaab Nuur, isagoona sheegay in si habsami ah ay u socoto qabanqaabada shirkaasi, isla markaasina waxa uu baaq u diray xubnaha ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee waddani inay qaataan kaadhka ay kaga qayb galayaan shirkaasi. isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi: Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa guud ahaan xubnaha golaha dhexe ayaamahanba ku hawlanaa sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharkoodii xubinnimo. Waxa aan si gaara ugu mahadnaqaynaa dadka xubnaha golaha dhexe ilaa imanka iyagu dhammaystay proseskaasi ka gudbay. Waxaan kale oo ku wargelinaynaa xubnaha aan ilaa imanka qaadan ee fariimuhu ay gaadheen in ay waqtiga kama dambaysta ee uu furan yahay kaar qaadashadu inay ugu dambayso 23-ka bishan oo ah maalinta isniinta ee soo socota haddii Ilaahay ka dhigo 23-ka bishan waa maalinta ugu dambaysa ee kaarka laga bixin doono xarunta. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo aan qaadanin kaarka inay soo ajibto muddadaasi kooban ee aynu haysano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa xubnihii iyagu sida degdega u yimi qaatay kaarkooda proseskoodina dhammaystay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waqtiga kama dambaystayna waa 23-ka bishan oo ah maanta isniinta. Intaasaan idinku wargelinayna aad baan u mahadsantihiin. Waa Idris Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.